مساكين رونو محمد مساكين رونو محمد هذا المحيط هذا مركا مركاحي مركاح يا نبي الله معه رسولكم معبود ما ما قاصموه سيره إلى النبي كان كبلسانين. صلى الله عليه وسلم نبي محمد إلهي وحوص وصاري إنو نقض <applause> قدوة <applause> للعالمين <applause> الدون كدن إنو نقضه كان. لا rabadaan kariim dhammaan walaalaha ku xidhan kanaalka daarul khayr inha alahu tacaala waxayn bilaabi doonaa mqaaoan muuqaalo taxni ah kuwaa oo bixi doona bisha rabadaan oo lagaga sheekayn doona sifooyinkii cajiibka ahaa ee uu lahaa nebigeena maxamed naxariisi nabadguli korkiisa a ahaateeg بين الناس دكت مركو دح جوغو نبيغو عليه الصلاة والسلام وحوها أسد لباح وكان بين الأسود مركو اللي بحده جوغنا وحوها النبي وكان من بين الأنبياء مركو اللي بحده جوغنا وكان من بين أول العزم نوحوها أفضلهم وخاتمهم كوفل دي بضان لقول قبل نبيينا محمد نحرس إنه بتجلي كركي ساعة هاتي محيكيرة عند مسلم كاهين أي كقرن. أقويها كا كأدوة كمنتج عن عذها قوة وين دقة وأقرأ بحال مرخي النبي الدنيسيين كتابه حجرا العذو السيرة النبوية والمستشرقون مستشرقين تو ورجاني قال الله دنياساد عذك سمي إسلامك وحاول نقرأ العذو والديورانت ومريكا ومعاصرة كتابك قصة الحضارة نقرأه قريبا كتابك الأوليورة قصة الفلسفة وحاول النبي محمد dadka wax hogaamiyey ninka ugu adag weeye siyaasi buu ahaa waliba aad siyaasada u yaqaana wuxuuna ahaa nin jacaylka ku dhammeeya dagaalka nabadana ka doorta dagaalka wuxuui maan arag taarikhda biniaadanka qof ku xakumay xoololaydu inay lacag bixiyaan oo ay siiyaan fuqarada oo weliba aanan ahayn atacashuurta dowladdu aqaadataay tahay wax ay dadka fuqaradu xaq aleeyihiin wa qofkii ugu horeeyey ee u soo baxa inuu fuqarada ehel u noqdo kana mat horjeesto inay xooluhu ku ururaan afar qof oo quraate rodenson ninka ladhaahdo oo jaamicadda baris ka dhiga kitaab badanna ka qoray dhaqanka islaamka iyo carabta wuxu yi s nabigeen wuuuku tilmaamay inuu yahay ninkii ugu weynaa ee taarikhda biniaadamka soo mara gorge sarton waa caalim beljikiya oo ku takasusay culumta abiiciga wuxuu yiri taariikhdu ma arag qof guuleystay guul wada cad siduu u guuleystay nebi muxamedwaxaan eeganaa walaalayaal nebigeenu siduu ahaa istraatiiji haddaba sal llahu alayh wasalam waxaan soo qaadanaynaa maalintii uu ka baxayey magaalada madiina maka ee uu hijroonayay nebigu sal lahu alayhi wasalam wuxuu isticmaalay waxanaya visinka uu nabigu lahaa waxay ahayd inuu maka ka tago oo madiino uu aado oouu dhiso asaaskii dowladda islaamka ee abuureysay inay dhalato xadaarad iyo ilbaxnimo islaamiya oo weligeed jiri doontaa makana way fashilantay arintaas way ka hirgeli wee idan ruyadu way cadayd risaaladuna maxay ahayd risaaladu waxay ahayd in arisaalada uu nabigu siidaya waa risaaladii ahayd taxriiru nnaas min cibaadati nnaas ila cibaadati rabi nnaas dadka in laga xoreeyo inay dadku caabudaan biniaadan iyo wixii ka hooseeya oo ilaahay ay caabudaan idan alxuriya almulaqa lirabi lcaalamiin inay ilahay u xoroobaan oo dacwadooda or u noqdaan fikirkooga or u noqdaan siyaasadooda or u noqdaan dhaqaalahooga or u noqdaan ka hoos baxaan gumaysigama ka yaala risaaladu saasa ahayd iskasaas ah markarintaas ay dhacday nebigu sa lahu aa aaam fwameyemarka aa a talaabadan soo socota wuu draasy ala alaau wasalaam waxa loo yaqaano niqaad quwa ay leedahay dadka maarata qureshtu iyo niqaad dacfi maxay xoog leeyihiin maxana aciif leeyihiin iraasda markuu sameyeywaausoo baxday laba arimoodo waaweyn oo quwada iyo laba arimood waaweyn oo dacfiya quwadda usoo baxday waxaweye inay haystaan ciidan iyo hub iyo xolo o o laba inay yihiin cadow maragtay soo jeeda oo arkaya wax kasti oo dhaqdhaqaaq samaynaya oo ay isticmaalayaan waxaas oo dhan waxa usoo baxday laba nuqdadood oo daciifa oo ay leeyihiin waaweye dhinaca mukhaabaraadka sirdoonkoogu waa aciif arinta labaad ee u soo baxday waxa weye in ay jiraan dad nebiga sls la shaqayn kara oo ah dad ka jeedin kara cadowga oo isagu isticmaali karo niqaad acf iyu arkay marka aritaasmarkuu wuuudara hadana maxaau aa udaayaal waa weye in la baxo waktiyaaha ay mashquulka yihiin amba khamri amba dumar amba hurdo amba nolol kalea ku jiraa ah habeenkii saacado dambe in magaalada laga baxo waxa uu dareemay fursad kale ah inaan la israacin oo loo baxo qof qof furaada loo baxo htifaa lasqariyo ayuu fura arkay arinta kale furad arkawa inuu isagu dib u dhigo biitaankiisa ay indhaha ku hayaan isaga oadhahdaan

waa furaska uu isticmaalay maxaa muhadid ahaa oo aada u adkaa waxaa jiray inay qurayshtu ay shireen oo afartan nin ay soo saareen oo seef a u dhiibeen odhaadeen afartankaasi marquranta ha ku dhiftaan oo habeenka ha dilaan oo dhiigga nebi maxamedna salsm ha ku baaho qurash reer beni hashimna ha aqbalaan marka ina maktaska qaataan lama dagaalami karayaan qurash oo dhan tahdiid bahad marka muhadidaadkaasnaway jireen

ayaa loo diyaariyey iyadoo inay cuntada keento oo cuntadaasna ay u keento kuli masa iyo kuli sabaax iyadoo indhaha dadka iska eegaysa waxaa la diyaariyey habeenkaas aada loo diyaariyey inaa maaragtay guriga nebiga sl a sm markuu ka baxayo sariirtiisii seexdo ali oo loo baleeyo inuu nebigu hurdo calayhi salaatu wasalaam waxaa la diyaariyey oo cajiiba awrkii iyo ararkii la korayay ee lagu tegayey magaalada madina waaana diyaariye lacagta iyo oolaa oo dhan abubakr radialaahu an oo u qaabilsana arita waaa la diyaariyey socodka la imanayo hoga ee laga sii laamayo wii tirtiraraadka owaatiti ikimataiga la joogay abubakr oosoo mara oosii mar sitirtirguriga abubakar oo hanwjiraa

aqli aanan aduunka weli aan soo marin side ummad loo hisid dolad loo dhisaa ide loo dhisaa mujtamac side loo sameeya horumar markaa nebigu eegay dadkan waay u baahan yihiin an arimood oo lagaa maarmaana owaa ubaahanyihiin dstuur ay ku dhaqmaan mujtamacu kama soo hado dstuurka tuur wu leaa taii la dhaado alqanuun alsma waa xeerka ugu sarealaama eerkaugu sarrea waa qur-aanka oiarka wayigii waa laga soo qaaday stuu tuurka waaa lagu sheegay halkee loo laamaya hadii laskhilaafo ilaho rasuulkiisa dustuurkibaa la dejiye waaa loo yaqaan aiifat madina waa beeshkii madin wiqa madin wa ad waaa loo yaqaan ustur adin stuurkii madina waa min ahmi dasatiir laqoro o aduunka soo marta

wn tataxarak juyuush ciidamadu halkey ka dhaqaaqayaan wana tanaliqu dowla halkee dowladu ka dhaqaaqaysaa almunalq yaa la sameeye waa masaajidkii rasuulka alahi اsalaau wasalaam waa baarlamankii umadda yaa la sameeyey waa markas ruuxi siyaasi fikri waa meesha ilah lagu caabudayo umada lagu hogaaminayo afkaarta lagu dhisayo yaal hisay

كل وضوحك ضد مواطنينا ويسلدك. مركا وحولوك لبحي المهاجرون والانصار. القران كونوحوا والذين تبوؤوا الدار والايمان يحبون من هاجر اليه كو يؤسوا هجر ويجعلهم ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه. الله اكبر. هذه الصدقة هذه طابعها. افراد نبينا عليه الصلاه والسلام وهو اركي السوق المدينه

suuq madin suuq muslimiintan sliminta suuq bu samee arintan aa ari yaaba siyaadii iyo dowladimadiibudhisay barlamankiibuudhisay midnimadii muslimintu dhisay suuqogii ayuusamee gaawsmuwad araadtjigaahad ias arka anta arimood waxaa ku dul dhisantay wa binaa dol

waxay odran jireen man kaanat straatiijiyath acmaq fa huwa ila nasri aqrab qofka istraatiijiyadiisu ay fogtahay yaa u dhow guusha lialika nabigeena ss markuumkasoo galay straatiijiyad buukusoo galay straatjiyaddu ku soogalay waxaa kamid ahaa inuuudiray adiirkii cabaas i meeshay ciidamadu ka galayaan abuusufyaan fadiisi limaada wuxuu rabaa ninkan abuu sufyaan oo hogaamiye ahaa

سو استعمال كلمة استراتيجية جدا. حو استعمالي وحولها بعد نظر أعرف تفوق بولها استراتيجية روا محي وبعد نظر وأراك تفوق ويان أي وحي وحين أين أركين أي وحي نظرك فهمين ولذلك أحد العلماء وحولي القائد يرى ما لا يراه الناس هو جميع وحو أركا وحين أركين

lidalika nabigeena alahi salaau wasalaam hadladiisa waxaa kamid ahaa uu had iy jeer ku elin jiray markuu ataa baxsanayey suraaata ibnu maali aria ku qabsaday wuuui ya sura ka waran maalinta lagu gelin doono marata sawaray kir iaa awaridiisi lagu gelin doono u yaaban yaha may dhac doontgumark

dhibaatooyinkaajirtana ilaahay haka kor qaado khaasatan qaza asamida aamumamadugsiga casriga e auja qur-an onn waxaa kuugu bushaaranaa inaad ka baran karto qur-aanka kariimka rigaadda culuumta shareecada luqadda carabiga iyo tarbiyadda awlaadda adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada habloon wfaafahin kala xiiir nambaradan